kulanti waxaan wareysan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan halkani waa telefishinka bulsho waxaan wareysi halkan kula yeelan doonaa Cali Xasan Cawaale markaasii xogayay hore ma siyaasi madax banaan waa kugu soo dhawaynaa hore bulshadii bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaam وين رنتي واندريم كرنا شالي تولي لوان اما تيدا وقت يوريد با وعايز عسلين كي لها دومي اهوريها برسا خليف دي امركا حبنتي سي يوك بوزيشن كي سي با هرتو حبنتي سي دي شرعي عيد با سوب بحيني سو حسوب بحيني سو حسبك وطني كان هال حبني كسوب بحي ترسيب ها حبنتي كسو حكتي كوبال كاسول إن حاجة ترتكي نغطي إن سومالي اللي واحد كل سنتي حلال كوويني هب قبائل بكل سيرنتي انت بدن كرسي كان واحد اسكلا بيش البانته او كسو تشدي قدومي هوريس عسلي مركا يغا انبا ما انتا كوتر تامي كرا عدد كلا قولا دي يدو بركا شرعيا قفك مواد كوتر تامي كرا ورغان تهاتنا سيدي دي نكون بيس كرسنين وحينو هذا رواشن دي هوستك كمبا رنتي مركا لغا حدلو سمال لان هب قبائل بكويرا لسنتي شروع دي تلفتي دو كو بيس كرا marka kursiga beesha dulbaantay hadii aad ilaa 1993 ku noqoto berga 1993 shirki boorme kursiga beesha saalahayd oo la siiyay mar cid kale oo reer beelaha dhexe qabtay way jirtay oo waxba day ka horaysay in baarlamaankii baarlamaanka horay in inta badan wax haysay beesha dhexe marka maanta waxaan jecel lahay in ninka maanta doonaya Soomaaliland inay sidii u sii jirto Soomaaliland isku duubnaato Soomaaliland laga wada leeyahay oo laga umulay tahay waa kursigaas waxa iskale maanta beesha dulbaanta in lagu tagana maaha saas salaamsanayno laakiin dad la socotay oo deegaankii ay ka soo jeedeen ba waa kuwa soo maamul cusub ay ku dhawaaqayaan khaatumo la yiraahdo waa ay ciday matali doonaan hadii ay gudoomiye ka noqdaan runtii marka laga hadlayo in deegaankaasi horta deegaankaas oo dad Soomaaliland ah in politically ayaa deegaanka dagaal looga bilaabay dad deegaanka hool qalday oo fara badan u jiraan laakiin deegaanku waa deegaan Soomaaliland wax kasta hadii laga dhawaaqo la saxalad iyo gobolka Soomaalida Soomaaliland kama gooy karo in hadii Soomaalimadu isla oo midnimo tan bilaadana in Soomaaliland iyo midnimo ay tigi doonta oo Soomaaliland hadii Soomaaliland way go'aansatay oo go'aankeedu wax weyn is qarnimada in Soomaaliland muqaddasta dastuurka uu sheegaya marka Soomaaliland meel kale ka gooy karta horta ma jirto waa qodobka koowaad qodobka labaad in waxa weeyi dadka ay matalayaan baad tiri maanta de halkan gobolka Sool dadkiisii deegaan dadkii deegaanka lahaa dawladdu way ka tirsan ciidankana way ka tirsan hay'adaha kale dawladdu way ka tirsan marka waxay matalayaan xildhibaanada way ka tirsan waxay matalayaan dalkoodii iyo deegaankoodii lama oran karo se yey matalayaan ee waxa tartanka ku jira Cali Xamed Jibriil oo aad ka warhaysid oo markaasi la hadda leeyahay baabu xubnihii ugu badnaa buu wataa ee golaha hadii isaga loo doorto maxaa dhacay hadii arrimaha noocaas marka laga hadlayo Cali Xamed Jibriil iyo cid kale kursiga hadda u tartanto ama cidaas wado cidaas waxay u jeedaa burburka Soomaaliland waxaan doonaysaa ama ay ka shaqeynaysaa xadimadii Cabdirasaaq Khalif ka shaqeynayay waan leeyahay markay noocaatay beelaha dhexe iyo beelaha kale ee gobolka Awdal midna uma furo kursigaasi wuxuu u furan yahay beesha gobolka Sool ka soo jeeda xildhibaanada beesha gobolka Sool ka soo jeeda oo marka Soomaaliland la doonayo ninkii aan Soomaaliland doonin ee doonaya inuu sida Cabdirasaaq Khalif isagoo uurka dabaya ishana ma garanaysaa uurka ga wax kaga jiraan oo isha uurkii isha uurka dabaya waa ninka uu maanta kursiga soo taagay weeye beelaha kala aga beelahan ka shakeenaya Soomaaliland jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay in kursiga beeshaas maadaama gobolkoodu dagaal ka jiro inaan kursigii ay lahaayeen laga qaadin oo ninkiina iska casilay kursigii xubinta iyo kursiga wuxuu ahaa kursiga gudoomiyaha golaha baarlamaanka beesha dulbaanta iskale waan leeyahay marka golaha ciyaarta laga daayo rag noocaa u fikirayo waa ku fikira Soomaaliland dalkaad wax ka tiin siduu jiritaankiisu ku jiro iyo wanaagiisu in laga fikiraate qurux badan ma aha in la yiraahdo ma garanaysaa dee sidii kubad la ciyaaray loo dheelo waa in midnimada dadka laga shaqeeya markasta
بيلا ولا لا با ديغانو اد كسو جيديد ان ماركاسي درر كو دخمرتي الحمد لله اي واي رونتي بيلا ما هورت مارك هوري ان بيلا لا يرادنا ما ان دد بدن او خمانتا جيل ايا واخا فيسبوك يو ميلها سوشيال ميديا لو كلماي كباهينين ان بيل هبلاي بيل هبلاي كو توشي واخا وي لبر قويس او جارا او ديغان كو وداغا رونتي دد كو ديغان كو وي وداغانا وا جار way wada tagiin way isdaleen wadad walaala wadad islaama gool bay kasoo wada jeedeen deegaan bay kasoo wada jeedeen laba beerood oo jaala meel ay suqtay laba qoys kale leeyeen labada qoysna waa dad tola halkaasay shaqaaqadu ka dhacday waqti dheer way soo jiitantay runtii dewa qalad arinta dhacday dadkii dhinteen waa ka taasiyadeen ya dadkii ay ka dhinteen eelka dadka ku dhintay dhinacan iyo dhinac kaleba waxaan leeyahay Allah uu naxariisto iyagana samariyey maana Allah ka siiyo inta dhaawacantina Allah ayna hayno mamnoodeyo laakiin ma jiro dagaal Hargeysa ka dhacay iyo dagaal Beelood oo ka dhacay ilaahayna ha laga qaboojiyo shaqada waxaan koosnay hay'adaha amniga inay controlaan wixii dambe marka taalifteeduna waan arkay habeenkii dhawteen si xun loo bunbuniyo ma aha fidnada dadka dhex marta in la bunbuniyo ninka maanta jecel dalka inuu dagaal ka dhaco ama burburo dee waxa doonaysaa uu garmaayo halka uu socoto dalku waa dalkeen ku noolay warna waxa loo jiray waa naanidii nafta hajabin war dalku waa dalkaan ku noolay kursiga ninkii doonaya walaag buu ku gaari karaa iyo maganaysa iyo inuu de dalka walaagis ka shaqeeyo laakiin in fidmo kursi lagu doonana ma fiicna fidmooyin fara badan baa jira in la bunbuniyana ma fiicna arrimahan imi ka jira waxaad moodaa mucaaradada inay naga noqotay in wixii wixii xumaaba ama inuu xumaan wixii wanaagsan xitaa inuu xumaan rugno marka beelahaasi beelo in maha beelistri beelistri misra waa qoyskaas weeyii runtii waxaan jecelahay in ay si nabada hawshoodu ku dhamaato iyagana waxaan ugu baaqayaa inay dad kale tagay maaha inay nabadgelyadooda iyo walaalnimadooda ilaashadaan wixii dhacay way dhaceen inta dambe la xakameeyo aad baan ugu rajaynay wadayaasha iyo dhaqankana saasaan ka codsanayaa macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4000 shilin oo u dhiganta 48 saacadood garaac xidig 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga Somtel waa shirkadda dadweynaha واو اسبوعكيسو في عيسى حبيبي ودكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها 5 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها 20 بعد كوش بنكرتها